weeraro cirkaahi ayaa xalay lagu qaaday deegaano ka tirsan degmooyinka gobolka Jubada Dhexe oo ay maamulaan Al-Shabaab, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan duqeymahaasi xalay ka dhacay gobolkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, laba weerar ayaa xalay waxa ay ka kala dhaceen magaalooyinka Jilib iyo Jamaame, waxaana la sheegayaa in lagu bartilmaameysanayay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka koowaad oo dhacay saqdii dhexe ee xalay waxa uu ka dhacay degmada Jilib, halkaas oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab, waxaana gantaalo lala dhacay goobo la sheegay inuu ku sugnaa sargaal Mareykanka uu si aada u doondoonayo, kaasoo horey madaxiisa malaayiin doolar la duldhigay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa soo sheegaya in sargaalka la bartilmaameysaday uu wada shaqayn dhow ula lahaa hogaamiyaha xilligani kooxda Al-Shabaab. Weerarka labaad ayaa isna dhacay xilligii saxuurta, waxaana degmada Jamaame lagu bartilmaameysaday xubin sare oo la sheegay in uu Shabaab u qaabilsanaa dejinta qorshayaasha, lamana oga wax khasaare ah oo duqeymahaasi ay ka soo gaaray saraakiishaasi Shabaabka ka tirsan. Labadan weerar ayaa waxa ay ku soo beegmayaan maalmo yar un kadib markii diyaaradaha Mareykanka ay 5-tii bishan gantaalo la dhaceen qaybo ka mid ah magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale, halka 6-dii bishan ay weerar cirkaahi ay ku qaadeen deegaanka Tooro Tooro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.